waxaan warayaa dhahay madaxweyne dalka mawadi kartide inoogu dhiib cabdiraxmaan saylaciga. Gudoomiyaha xisbiga ucd injineer Faysal Cali Xuseen ayaa sheegay haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka uu doorasho ka qaban waayo inay noqon doonaan laba shaqsi oo siman. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo kulan warbaahineed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynuhu dastuurka madaxweyne ku yahay haddii uu ka tallaabsadana in ay ka tashan doonaan, isagoona ku dhaliilay in aanu dalka wadi karin, isla markaasna uu codsaday inuu talada ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. waxaan warayaa dhahay madaxweyne dalka ma wadi kartide inoogu dhiib cabdiraxmaan saylaciga ugu soo kaca tii baan ku celin karay had maantana ma Muuse waddankan ma wadi karo. afartaa sannadood fabrikii ummadda u dhexeeyey iyo halkii iyo raximkii iyo waa uu baaburiyey. waxay la tahay caqliga keena Muuse waa in laga tashada dalkan la badbaadaya ragale hadday doorasho dhici weydo cirka soo dhacayo hadday doorasho dhici weydo madaxweyne noqon maayo laba nin oo siman ayaa noqon doonaa. hadduu distoorka alaalo kaasaa isku xiriyey, hadduu distoorka jebiyey madaxweyne maaha. laakiin waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo Muuse. dow waxaan helay maga baanu helnay doorashooyinkii adduunka nagu soo afhaya khayr baa soo socda. khayrka haddaad leedahay ka hortag ood leedahay horaan un sheega leedahay waa dukaan aan leeyahay Somaliland, dukaan aan leedahay maaha. sharci baan ku walaalanahay, distoorka qaranka ayaanu ku wada joognay, beela beela kumana joogin. hadduu beela beela bilaabay anaguna waxaan leenahay distoorka uu jebiyey, dee anaguna waxaan ku sheegay madaxweynenimadaadii waanu ka tashanayna. maanta dalka waxa weeye ragga ku taageeraya qabiil ee ku taageeraya sharci darada uu sharcita qaarkood xiday uu sharci darada ku xiday uu ka tanaasuliyey. haddaan maanta ku taageeraya qabiil, haddaad ku taageertaan sharci darro madaxweyne Muuse, anagu ku taageeri mayno. shacabka Soomaali waxaan leenahay Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 49-kii. waxaan kula talinayaa dadkiini la ysku xidxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuur ku wanaagsan ka haystaan, ee xawaalihiina meelkiisa yaaliin, ee dalkiina loo qorsheeyay dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo waxay ila tahay inaan ka tashana. Gudoomiye Faysal ayaa sidoo kalena madaxweynaha ku eedeeyey in xeerkii furista ururada ee uu sababta sharci ku celiyey inuu maanta uu doonayo in dalka doorasho ku geliyo taasina aanay suuragal ahayn. Muuse intaa waxaa ka daran anagu saa u arkina inuu sharcigii iyo distoorkiiba ka tegey ayaa xeerka la okay la soo bilaabay 2021-kii horaantiisi. xeerkaasi inuu soo dhaafo haddaynu dad nahay, ummad nahay, dal eegisa iyo qaran eegisa inuu soo dhaafo baarlamaanku ma ahayn, laana wuxuu kasoo horjeedaa distoorka. wuxuu ku jeeda waa qaran dums ayuu kasoo horjeeda. Muuse waan ka wada hadalnay bishii Abriil, wuxuu igu sheegay uu yidhi bahalkaasi guurtida ayaan ku joojinaya, maaha mid ku qalma oo dee toos doorasho toosa oo asxaaba wax suuragala maaha. asxaabtii hore marka la furiyo waxaa loo tartamaa amba deegaan amba baarlamaan. distoorka ayuu si toosa ugu haya marmanaya madaxweynuhu. markii haddana lagu soo cogsay ee lagu soo taantuqiyey wuxuu ballan ka qaaday uu yidhi kaasi waan celinayaa. warqadaas ku soo lifaaqay 3 page uu ku sababeynaya sababaha aanu u hirgeli karin. gudoonka cusub ayuu usoo dhiibay iga celiya bahalkan anigu gacanteeda ku seexinayay.
موسى وحا ليابلي بهالك سوي عليه وانت هسوا كسوا كسوا لفق الصعوبات إنه مركز دور شو كده عليه وضني حرص على قد جاي قدوميه إنه توري ويلي سيدو بقري هاي ويلي واحد تراها وسيد كيس إنفورميشن كه مدحوين وحو قبعة إنه دور الشدي إنه باقي هاي مكان سعي شرعي كنا قد بدأين عندنا بربر ما كنت شوقي هذا وحوي أنا وحنا قبنا موسى إنه دستور كيس خلا علي شرع الآن وتكو وضو مر هذا الشرعي توري هرتوا ما عنو ونوا ده أنا والشرع ده هان شرع بان كوب ولا عن هاي دستور كقارن كأيام كوب تشوقني بيل بيل كمان تشوقين هدو بيل بيل بلابي أنا أقول روح علينا الدستور كوب شبيد ده أنا أقول روح نكون شيء مد بحويني ما دادي ونقطع شننا وقدام باين فيصل علي ورابع أي وحى وبيني ورك الشيء إن حس بيجي سو كب قنا يو إن دورشة وقرا ما لهم دتك وحقارتك على هنا ما نجابك وحقو شيكايان يعني. لابد حسب الدورة شيكا بقية دورة شيكا بقية مينو أنا وعدهان مركي لفريد تو تو سن توقي وحان لقى لي ترتن لح أرور ووسيرة هانشري حمس حيد ورقلان تافكو سماري جي سي بي تي في هرقيزة.